حصل شيء يقول مدحوينه سدح برد مدحوينه يا نويمت ما انت فرحه الى جوام لين يا مدحوين انت نوير وحير وعلي سوجوق ميس نسير ماي والله ونايا انو حرر ان كرسدا وا ديبا ونقنيا مغاسير ويا شقان كو درسنايا وحير وحاي دورتي سدن ايشن اوداي حلوان اسو قرنا دورتي وحان ربا بو واخ كدوان ان لغا دخل لبا شرطي هو يري ان اودي لو نقن فدرال كو وحن ما waxa federaalka laga dhigay ma aha shacabiga ma aha waa maamulka macna qofka jooga Puntland markuu baydhaawo tago iyo qofka baydhaawo ku noolaa waa isku xuquuq nadaan isla kala duwanaan ayaa de qudhiida qoxooga gobdoogan uu ahaa dawladdii hore qaybanka ahaa ila had in la sheegi karo marka runtii markaan fiirino isbeddeladii xilliga dhacay wax la qiyaasi kara ma aha oo taariikhda ma taqaana dabcan way qori doontaa marka la yiraahdo maamul goboladaha la sameeyo marka la yiraahdo wadanka doorasho noocee laga qabtaa waxaan xasuustaa wadanka waxaan ku soo noqday 2012 December haddii sheekho madaxweyne ah saddex bar madaxweyne ah yaan weeymid maanta farxad ay la joogaan maleenaya madaxweynuhu intuu noo yar wuxuu yiri Cali soo joog miis nasaar may waa laabanaya anu xarur aan korsada waa dib u noqonaya magaas wiil waa shaqan ku dirsanaya wuxuu xarraa dalkan siyaasadiisa in roadmap loo blood diyaariyo wuxuu yiri waxa ay doortay 35 oday xilwaan ay soo qorinay doortay waxaan rabaa buu wax ka duwan in laga dhaxlo laba shardi uu yiri inaan oday loo noqon iyo inaan mataqaana ii sheegay maxay inaan oday loo noqon waxa shardi uu yiri inaan oday loo noqon oo oday wax ka duwan ay wax doortaan waa meesha ay ka timid shirkii vision 2016 iyo wixii ku xigay ay ka yimaadeen marka isbeddelada noocaas in lagu dhirado in la yiraahdo erga wax dooranayso waa dareemaysaa ma taqaana isbeddelka ay u baahan tahay in dadka lagu qanciyo markii ay dowladnimada burburtay sideeda dowladnimadu waa fiskisku kale waa objective ma burburto sideeda awoodda ma burburto ee waa qaybsantaa markii dowladda burburtay dowladdii hore awooddeedii way qaybsantay qaarkood civil society-ga aaday qaarkood hay'ad ajnabi ah aaday qaarkood daladii waxbarashada aaday qaarkood mataqaana warlordska aaday marka si dawladdi dib loogu dhiso waxay u baahan tahay in dib looga soo celiyo waxa soo dhan ani waxa qibrad yar u lahaa aan ka mid ahaa markii la yiri imtixaanka dugsiga sare ha laga dhigo mataqaana imtixaan centralized ah waa filay in qaar badan ka mid ah daladaha meesha ay fadhiyaan shirki uu horeeyay isugu nimid laba dalad timid inta kale waa gooyeen waa cabsadeen markaan labadii in ugu la heshiyeen imtixaanka inay qaadaan iyo markay bixin soo wacayna waxay yiraahdeen anaga waa nala soo wacay imtixaanka ma qaadi karno madaxweynaha u sheegay waxaan madaxweynaha daladii waa diiday imtixaanka inay qaadaan wuxuu yiri dhibaato ma laha wasaaradda waxbarashada u yeer imtixaanka ha qaado qofka diido isaga jirta soo yeelayo marka maanta imtixaanka dugsiga sare maanta su'aal kama taagna lakshar su'aal ka taagna in la qaadi karo xitaa imtixaanka la qaadi karo maana awoodda laga soo celinayo dadkii u qaybsantay saasay ma taqaana ay dhib badan tahay dhinaca federaalka aada wax looga sheegay horta adduunyada wadamada ugu horumarsan horta waa federaal federaalku wax xun maaha waxa federaalka laga dhigay ma aha shacabiga maaha waa maamulka macnaha qofka jooga Puntland markuu baydhaawo tago iyo qofka baydhaawo ku noolaa waa isku xuquuq nadaan isla kala duwanaan laakiin maamulkii unbaa hoos loo dhigay oo la federaaleeyey laakiin shacabiga iyo nationality-ga iyo xuquuqda dadka waxba iskama bedelin. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.